waxaa halkaan qodobadeen ku gaarnay balanteenii saakan kun bidna ilaahay inagu mahadnaqayna inay waxaa sharay goosanaa ay inoo wada hirgaleen odayaasha intaa badan isku xirsaareen cidba qolo walba waaninayay baan maanaya saylatayna walba u kaadiyan ahaa way ku mahadsan yihiin iyagana maanta dee jasaakumallah khayr hawshii waa guhateen waa odayaal iyo xeerkood guddoomiyaha guurta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan ee arrintana miisaan weyn ku lahaa oday weyne ah isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo isagana uga mahadnaqaynaa waynu furanaynaa inuu kulankeenna kulan khayr la ka dhigo in ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan madaxda meesha isugu timid intaasaan ku goobiya wasalaamu calaykum waraxmatullah salaadiinta boqorada ugaasiyada iyo dhammaan akhyaarta Somaliland madaxdii dalka halkan kasoo qayb gashay dhammaantii wasalaamta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane madaxweyne shalay waa adiga halka naga diray waan horta mahad ballaaran u celinayaa salaadiintii shalay halka aanu iska raacnay talabaad madaxweyne waxaan kaaga mahad celinaynaa gogoshii muddada dheer aada haysa ee taallay ee aan marna la laabin ee aan saxar ku duulin maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay waa ilaahay xamdigii waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada reer Soomaaliland oo bisha soo daashay xaaladda waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay haddii alla yidhahdo maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn ee wadahadalkuna kulli wey noo bilaabmi doonaa wixii ka dambeeya marka madaxweyne hawshaasuna saasay u dhacday arrin wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan dibad iyo gudaba ayaa ilaa xaleto dadku isla dhex mariyey marka dib waa idiin ducaynaynaa madaxdiina muxuu ahay hawsha fududaysay madaxweyne ku-xigeen qoladanu rasiibaya maanta waa xisaabteed maanta iyagaa leh madaxda labada xisbiya kale qaranka madaxda kasoo hadhay madaxweynaha ee xisbiga kulmiye salaadiinta culimada odayaasha kale maanta arrimahan aynu ku jirro ka damqaday ee soo gurmadayba waa salaamay aada iyo aad baa u mahadsan maanta hadde anaa isuu kii yeeray maanta anaa iska leho isuunkii yeedhoy mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyo saddexdii xisbi aniga markaa roorka doorka qaatayo idhi bal horta furitaanka aan anugu meesha isuunkii yeedho anaa codsaday markaa wax kalena idinku maahe dee waxaan filayay saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan aad iyo aad baad ku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya qaranku dabka hadduu baxo idinkaa sida saddexdiina xisbi ayuu maana yar walaaqaya haddaana walaaqaysaan marka kalena waaji waxay idinku tahay deynana dejisa beryahan waxoogaa baqa aadna gelisayn erayada dhacdhaca soo baxbaxaya dudmadaa kala dudaysaan dawamaha
ما نعرف ما ضغبته ما أنت واحد شعره فرشتان هون هيدينا هاتو قدومية ملحوينة أنا قدومية أنا ضلت قدومية فرشتانيو هون هينوها هيدينا هاتو وقت قبصر عيد بيرهيس كيف بقول بيسان بانسلاه أنت كهر ريسة وقت قبصر وقت يعني دلو قالوا أنا دكاور قبل ودكاور هين يعني كل كيل لوجوه الرأي وقت قبصرة يعني إلى هنا هين ورد يقول كي خير قبصدي وضيع شو بيقول دعاء دعائيين أنا ويرعي دعاء إلى يقول هين وذا قاسيو إلى يقول هين وذا قاسيو إلى هي قلبي جي لي على وشي إنه هي سفره إلى خير كدقو ويقول دمنا نجا إلى أحسابته سدحذين نحس بي وان بغينا هذي يتشير وبغينا ويقول دمنا نجا إلى أشا كل مويسا فردي يولا تدمدين أدو ما سن معلمي أنكو سوچرني يمان تويك ندوان تهي ديوتي أنكو سوچرني لما دين عوال بانسو هذا حكومة تهي هذا يحس بيضا معارض كهوغان كيكا تهيبو ينسوغين dad dadweyna taweyn isugeyn waxa isku ogeyn in jaw degan oo habaysan oo ki umada reer Soomaaliland lagu yaqaanay inay ku soo wada noqonay balanteen oo hayd hadii aan hayd duqayda dantayada koobaad waxay hayd taamaanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh ee shaarka fiican u xiran yahay ee wajiga fiican leh ee calanka dul suran yahay bay hayd waxa way saaka farxad noo dhimani ma jirto inta aanu hanu soconay waxa hayd in la isku soo noqdobay hayd aad iyo aad baan ugu bogaadinayna in dhinacyadeena hawshu ka dhaxeysay ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka anagu maanta waxaanu soconaa horaa isu aragteen horaa wada hadasheen horaa soo kala baxdeen isarkii ma inaba tiraheen maanta waxa la idinka filayaa in ay doono haatan rag wixii hore ka soo guura oo arinka dhulka dhiga oo soo dhaweeya ilmaada rayaal cid umaqan iyo ciidan umaqan iyo cid allaale cid maanta lagu tuhmayay inay maanta halkaa ka maqan tahay suldaan iyo sheekh iyo madax guddoomiyeyaal madaxweyne jeermaan wax ciidan ka maqan ma jirto waxa maanta loo baahan yahay waxa weeye haddii aanu anagu soo wadnay ogtihiin intaynu u dhaxnay haddii rag badan oo halkan fadhiya usoo jeeday oo usoo fikiraya haddii madaxweyne la gilgilayay oo wax laga codsanayay haddii qoladan salka dhiga la lahaa oo garbaan lahayay hadday halka ka soo gaadhay maanta oo aynu isugu nimin waxa codsigu yahay maanta ibahasha si wanaagsan salka loogu dhigo qalbi furan ay isu furtaan farxad ay isku qaabishaan hawshu ay inoo noqoto wax bilaabmay oo aan halkii hore taagnay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo qolada tan maxay ahaytay xisbiyada mucaaradka ah oo hawshii aanu labada qoloba ula nimi naga aqbalay oo naga yeelay si wacan u soo dhaweeyey aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin waxaan markaa leeyahay ilmaadar hayaalo maanta hawsha halkaa aynu soo gaarsiinay halkaa ayaanay dib uga noqon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye saleebaan odayga Soomaaliland dhammaan salaadiinta iyo culimada madaxda axsaabta qaranka oo aan salaamaya dhammaantiin waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadka halkan ka hadlay sida mudakarka ah oo hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaantiin dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine Soomaaliland ma lihiin midnimada Soomaaliland iyo wadajirkeeda nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland way soo jirtay oo waqtiyo badan bay soo martay ergeynta
iyo odayntura dhaqan wanaagsan oo Soomaaliland lahayd ayuu waligi yahay sagaalkii bisha shuun waxa loo yimi Salaadiin iyo culimo iyo garaasato isku jirta waxay nagu yiraahdeen waxaanu hay ergo waxaanu weydiisteen kalsooni kalsooni diwaan u siinay waxa kale oo na weydiisteen waxay hawleeyaan wadnay inaanu joojino dhulka dhigno oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib markay inoo yimaadeen tiina waa ka aqbal waanu ka faraxsanahay inay dhammaantan halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeenan anigu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay waanu wax kasta xitaa manaana hadlan shirkadeedna maanaa qaban intaas muddadaas waxaanu dhowraynay dee wixii aanu siinay ee kalsoonihiha maantana hortiina waanu cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaan wada shaqayno wada hadallo horena waan usoo wada hadalo doorashadii baarlamaanka ka hor maraa 7 jeer baan isunnay maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba intii ka dambeysayna de way suubinaynay markaa niman yahow gobolna maanaan diidin annagu waxaad shalaystiraahday nimaan diidin waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyayna haddaanu qaldannay waa nala qabanaya haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanaya haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu nahay haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu nahay haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu nahay go'aan kasta oo ciddana dhex joogta ay nagu dhex dhexaadisana diyaar baanu nahay oo hadday nagu caddaato inaanu gardarannahay tiraahdaan waa gardarantii wada hadalka diyaar baanu nahay waa ku celinayaa hadday sharci tahay hadday garnaqsi tahay hadday maslax tahay wax kastoo Soomaaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto muranka siyaasiga ah diyaar baanu nahay diyaar xaaji Saleemaan lagu hogaamiyaanu diyaar u nahay sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u nahay horta marka horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta waana waqti loo baahnaa weeyey saa horta sheegay cabdiraxmaan anagu albaabka soon soo garaacnay horta meesha waxaa ogaataan dalkan waa la wada leeyahay xilkuna wuuna wada saaran yahay maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisi way inaga wada dhexaysaa waxaanu gaar u leenahay maaha waxaanu gaar u leenahay marka anagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen noo ducaynaysaa laakiin maanta hawlahay oo ka soo bixweyn inoo qabta waqti ciidda ka bacdiyo aynu baashan xalino gees iska taagno si aynu dadkeena warwarka uga saarno siina cadowgeena uga nixino sida caado inoo ahaan jirtay saacadu dambaysa inuu heshiin jirta ya aynu yeela baynatay marka ayaa noo kala tegina waxaan kala leenahay ma jirto waxaan kala leenahay ma jirto madaxweynuhu ha noo yimaado guddoomiye guurtina waa kan haynala joogaysna guud madaxweynaha cidda soo kaxaysana iyo guurta haynoo ahaato ballanta inoo qabta ayna wixiina wada hagaajisino hareera iska taagno wasalaamu calaykum waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday madaxweynuhu gogosha dhigay iyo odayaashii ina dhex gala ee annana noo yeedhay idinkana idiin yimi dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan intaa markan uga gudbo haddii aa noo yeedheen oo tiraahdeen inay saragtaan oo wada hadashaan baanu doonaynaa haddaa hore noogu timaadeen tan kalsoonina siiya
انتي بوانو اقبلو كلسوني هرانو دينسين وده هذا الكينا وانغا نونمي لكي ساسيدي لبادو ده يقول ريكا دواتيه رميهو جدان عيب جرين انغا ديو يسو كاي قبان واي واتالي دي شيغي هرانو غو هشين لحينو دوانو ونغا يرتاك تاقي مركا وحنو لانا هون وانو لانا هو عطسانينا يوكو عيل علينينا وده يالو نغو دحشوغا نالا عركا نالا ايغا هدانو قلدان هاي نقبتا هداي قواضي حكومة دو قلدان يهين يما دحوينوه قامن ايه يحيس بجيسو قبتا انقو هدي على كدقا يو هدي اللي ياهدو قربا لايدين قادة ايه وقولي هدي اللي ياهدو مسلح با لايدين قادة ايه وقولي هدانا تران هالكا كبحا ونقو حكومتان odayaashii na sulaadiin iyo guurti iyo dhaxdaahay hadaan noo garatan tan halka ka baxa halkaas aan ka baxayna laakiin si anaga mar hadii hadalku isuu kaay qaban waayay madaxweynihii iyo saddexdi xisbi waxay ku fiican tahay inaan la eegtaan ceeb kale ma jirto ayaf lagaade iyo maagba maanta inaga hadhan sidaa wax u wanaajinaysan doonaysan wanaagban wanaag u dooneyn intan uun ba gar qaadi jirtay intan uun way aqbali jirtay hadaan maanta qolada xukuumadda joogtaa wax ka sidan anagu waxaanu diyaar u nahay waxa laaliya wixii nala soo qaadan inaan aqbalo wixii naagu xukumeenna qaadano amaatinta salaam aleekum dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاجمالي يديد